kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka Sbtv qodobada wararka maanta ugu doorgaroonaya waxaa ka mid ah dhallinyaro rabtay in loo qoro ciidanka qaranka ee shalay lagu dilay xerada turkisom ee magaalada muqdisho qaramada midoobay oo warar ka soo saartay shirkii shalay loo ballansanaa in uu ka furmo magaalada muqdisho daraasaad ku saabsan tallaalka covid 19 oo maraykanka laga sameeyey qaxootiga sacuudi carabiya oo imanka doonaysa in ay heshiis xabadjoojin ah la saxeexed xuutiyiinta yeman madaxweynaha galmudug iyo koonfur galbeed oo muqdisho ku kulmay qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garowa waa maalinimo talaadaa taariikhda ay ku beegantay 23 Maaj 2021 kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayna ku bilownay ergeyga gaarka ee qaramo midoobay wuxuu shalay oo isniin ahayd bilaabay dadaal dheeraad ah oo lagu badbaadinayo shirkii oo uu isagu hormuud ka ahaa ee uu gogoshiisa dhigay teenada afasiyooni inkastoo madaxweyne farmaajo uu shalay subaxii teenada ku qabtay shir aan loo dhammayn oo aan qayb ka ahayn dadaaladii socday haddana beesha caalamku waxay ku adkaysanayaan in la qabto wax loo dhan yahay oo aysan marnaba aqbalayn shir koox keliya ay wataan ergeyga gaarka ah iyo safaaradda maraykanka waxay shalay oo duhurkii yeesheen kulan ay ugu aransanayaan xaaladda dalka waxayna isla meel dhigeen in si gaara loo casuumo madaxweyne farmaajo madaxweyne deni madaxweyne axmedoobe isla markaasna lala tashado midowga musharixiinta madaxweyne deni iyo axmedoobe waxaa lala kulmay isla shalay wayna soo dhoweeyeen dadaalka ay wadaan maraykanka iyo beesha caalamka iyagoo intaasi ku daray in ay lagama maarmaan tahay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu kaga nugalaado uuna aqbalo in dalka doorasho ka dhacayso una ka mid yahay musharixiinta sidaas awgeed waa inuu qoraal ahaan ku caddeeyaa inuusan ahayn taliyaha ciidamada uuna joojiyo isticmaalka uu sida gaarka ah u isticmaalayo hay-adaha dowliga ah xalay waxaa la filayay in ergeyga gaarka ah ee james swan iyo safiirka maraykanku ay xiriir la sameeyaan villa soomaaliya waxayna dhamma doonayaan in ka hor shirka meel la isla dhigo qodobada ay isku diidan yihiin madaxweyne farmaajo madaxweyne deni iyo axmed madoobe qodobadan si meel loo dhigo waa inay ahaadaan oo qura kuwa hortaagan in shirka loo dhan yahay uu furmo qodobada hortaagan doorashadana loogu wada hadlo shirka sida arrimaha gobolka gedo iyo guddiga doorashada taasna way aqbaleen deni iyo axmed madoobe wararka hoose aynu helayno ayaa sheegaya in maraykanka uu aada ugu xumaaday qaabka ay villa soomaaliya u isticmaalayaan ciidamada sida awgeed walaaca maraykanku wuxuu xoojinayaa soo jeedintii madaxweyne deni uu soo jeediyey in madaxweyne farmaajo uu saxiix waraaqda uu ku wareejiyo awoodda dalka hay-adaha dowliga ah iyo ciidamada il wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in la dilay ugu yaraan 2 wiil oo dhallinyaro ah kuwaas oo qayb ka ahaa 500 oo dhallinyaro ah oo shalay tegay xerada turkisom ee muqdisho dhallinyaradan ayaa rabay in ay ka mid noqdaan ciidamada soomaalida ee uu tababaro turkiga waxaana la sheegay in laga qaatay 200 oo ka mid ah dhallinyaradii tagtay goobtaasi wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in dhallinyarada soo hartay oo gaaraya in ka badan 300 oo qof ay gadoodeen islamarkaana ay isku dayeen in ay xoog ku galaan xerada turkisom si loo tababaro waxaana kadib rasaas ku furay ciidankii ilaalada ka ahaa saldhigga turkisom ee muqdisho marka laga reebo geerida 2 qof waxaa sidoo kale dhaawacmay dad ka badan 5 qof oo kale sida ay noo xaqiijeen ila wareedyada xogtan nala wadaagay saraakiisha turkiga iyo dowladda federaalka soomaaliya kama hadlin dhacdadan oo xiriir la samaysay iyo dowladda way ka gaabsatay halka turkishka aan hel weynay soomaaliya ayaa waxaa jirta shaqo la'aan xoog leh waxayna dhallinyarada muddooyinkii ugu dambeeyey buux dhaafiyeen goobaha ciidamada laga qoro ee muqdisho si ay u helaan shaqo iyo nolol dhaanta tan rajanaal la'aanta ah daraasad maraykanka ah oo shalay usniin ah soo baxday ayaa sheegtay in tallaalka astrazeneca uu yahay mid ammaan ah oo wax ku ool ah taasoo uu gogol xaaraysa in maraykanka uu bilaabo qaadashada tallaalkan tallaalka oo lagu tijaabiyey ayna ka qayb qaateen
إنك بدن صدن كن أو روح أو متدوعين أي دراسات وحي لاذا هاي إن وحتر كيسة إيو كهر تجده أي غارسيسان تهاي سديتا مقال كيبا حنونغا كوفيد 19 سيدو كاليلاي وحدا لما سو شيغين عيد كحنون ستاي إنتي لغو تجابيي هاي دا عنتدا إيو دبوينكا مريكانكا FDA أو سوكيسي واربحانت دراسادا لغو قوليستي أهيا معلمها سو سعدا وفصيح دونتا استعمال كتلالكا موادنين تيدا وراركا يدا ديلا دا له ee kasoo baxay talaalkan wuxuu fursad u yahay dadkeena Soomaaliyeed waana in la qaata oo waayeelka loogu faa'iideeyo ilwareeda loo kalsoon yahay ayaa sheegaya in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay isku khilaafeen bixinta talaalka cudurka safmarka ay COVID-19 wararka aan helnay ayaa sheegaya in qorshaha markii hore ahaa in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga sameeyo rogo lagu qaato talaalka balse ay qorshahaasi isku fahmi waayeen maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya lama hubo sababta ka dambeysay haasi yeeshay waxa soo baxaya in khilaafkan uu salka ku hayo arimo dhaqaale iyo macaash la sheegay in la aaminsan yahay in laga sameyn doono talaalkan oo loogu talagalay in si lacag la'aan ah loo qaybiyo khilaaf culus ayaa jira oo u dhaxeeya gobolka iyo wasaaradda waana sababta loogu diiday in la siiyo gobolka adeegan muddo maalmo ah oo u yaala dalka ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta 17 qof ayaa maalintii cudurkan ugu geeriyooda Muqdisho waxaana goobaha talaalka laga helo ilaa hadda ay tahay ugu badnaan 3 xarun oo markii hore goob karantiil oo ay maamusho dawladda Soomaaliya madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye qorqor ayaa ku booqday hoyga uu ku degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axsiis Xasan Maxamed Lafti Gareen labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay dardar gelinta arimaha doorashooyinka dalka iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii heshiis looga gaari lahaa arimaha taagan labada madaxweyne ayaa shalay ka qayb galay shirkii hordhaca ahaa ee ka dhacay Halanle waxa sidoo kale ka wada hadleen sidii xal buuxa looga gaari lahaa si loo xaliyo tabashada maamulada Puntland iyo Jubaland xoojiyinta ayaa diiday soo jeedinta wax cusub ma ahan waxay dhahdaa Riyad waa inay ku dhawaaqdaa inay joojiso dardarada oo ay gabi ahaanba go'doominta ka saarto xabad joojinta la soo bandhigay ee uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Saudiya ayaa ku soo beegantay iyada oo dagaalo ka socdaan Marib iyo qaybo kale oo Yemen ka mid ah Saudi Arabia ayaa qorsheynaysa xabad joojin dalka oo dhan ah oo ay hoostagayso qaramo midoobay wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada ayaa yiri sidaasi wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Amir Faisal bin Farhan Al Saud ayaa sheegay in xabad joojinta loo soo bandhigay mucaaradka xuutiyiinta loo maleeynaayo khilaafka oo dhan oo ay ka mid tahay in la ogolaado garoonka diyaaradaha ugu weyn caasimadda Yemen ee fallaagada Sanca in dib loo furo dawladda Yemen si cad uma diidin sheegashada xuutiyiinta ee xayiraada isbahaysiga uu hoggaaminayay Saudiga ayaa xoojiyay weerarada cirka ah ee Yemen waxaana uu ku dhacay dekedda miraha waxay dhaqan geli doontaa isla marka ay xuutiyiinta ogolaadaan ayuu yiri caasimadda Saudi Arabia ee Riyadh xuutiyiinta ayaa u taala hadda ayuu yiri Amir Faisal isagoo carabka ku adkeeyay in dalkiisu sii wada doono ilaalinta xuduudihiisa muwaadiniinta iyo kaabiyaasha dhaqaalaha oo uu wajahayo xuutiyiinta gardarada jawaab celinta lagama maarmaanka ah xuutiyiinta waa in ay go'aansadaan inay danahooda ka dhigayaan wax walba ama kan iyaan ay ka hormarinayaan soo jeedinta ayaa sidoo kale ogolaan doonta shidaalka iyo cuntada laga soo dhoofiyo dekedda galbeed ee xudeyda dekedda ugu weyn ee laga soo galo Yemen iyo dib u bilaabista wadaxaajoodka siyaasadeed ee u dhexeeya dawladda Saudi Arabia taageertooda ee madaxweyne Cabdirabe Mansuur Hadi iyo xuutiyiinta madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu yeeray ka bixitaanka Turki ee heshiis caalami ah oo loogu gol leeyahay in looga hortago rabshadaha ka dhanka ah haweenka mid si aad ah loogu niyjabo bayaanka soo baxay aqalka cad ayuu Biden ku sheegay
in ka bixitaanka Turki ee axdiga Istanbul uu ahaa mid degdeg ah oo aan loo qeyldayn. Tani waa tallaabo qalbi jab leh oo dib loo qaaday oo ku aadan dhaqdhaqaaqa caalamiga ah oo laga soo gebigebeynayo rabshadaha ka dhanka ah haweenka, uu yiri Biden. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa soo gebigebeeyey kabin ahaanshaha Turkiga ee heshiiska golaha Yurub kadib warqad uu soo saaray Sabtidii. Dikreetada madaxweyne ee ka soo baxday madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sharaxay in go'aanka Ankara uu ka dhashay in heshiiskan loo isticmaalayo in lagu ilaaliyo xuquuqda bulshooyinka la isku yiraahdo LGBT oo ay ka mid yihiin kuwa aaminsan inay isguursan karaan dadka isku jinsiga ah. Axdiga Istanbul oo markii hore loogu talagalay in lagu ilaaliyo xuquuqda haweenka ayaa waxaa afduubtay koox isku dayisay inay caadiyeeyaan isguursiga dadka isku jinsiga ah, taasi oo aan waafaqsanayn qiyamka bulsho iyo midda qoys ee Turki. Sidaas darteed waan ka baxnay heshiiska, ayaa lagu yiri qoraalka. Turki ayaa ahayd dalkii ugu horreeyay ee saxiixa axdiga Istanbul oo sita magaca magaalada ugu weyn ee dalkaasi. Intaas aynu kusoo afmarinaa warkii aad kala socoteen SBTV. Inta warkan war lundan kulma doono waxaa idinkay tegeyna sida ay nabadgelyo.